munaasabadan gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku soo dhaweeyay kuna qaabilay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa munaasabadaasi ujeedadeedu waxay ahayd in si rasmi ah loogu shaaciyo in bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay si rasmi ah kooxdaasi uga tirsan tahay kana mid noqonayaan shaqaalaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland. ugu horeynaha munaasabadaasi waxaa ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland Saciid Cali Muuse Maxamed Maxamuud Dirraba, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Waxaana ay dhammaantood ka warrameen muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo islamarkaasina la kobciyo korna loo qaado ciyaaraha ee kubadda cagta. Waxaanay gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadnaqeen shaqaalaysiinta uu shaqaalaysiiyey kooxdaasi. Waxaanu ahayn kooxda kaliya mushahar aan qaadanin. Tiina maanta waxaan rajaynaa insha allahu in iyaduna bartaa ay ku hadhi doonto haddii aan la idhaahdo. Marka waxaan gudoomiyaha iyo waxa weeyaan iyo tiimka baanka dhexba aan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in waxa weeyaan sidaa sharaftii qiimaha leh ay noo ogolaadeen inaan ku matalno arrimaha sportska inaan annaguna waxa weeyaan insha allahu aan midho dhal badan aan samayn doono haddii aan la idhaahdo. Bankiguna kule waa it's all about xisaab weeye, si luqadda kale waa xisaab weeye bankiguna. Marka industrygan inuu maal gashto oo runtii wax ku darsado farxad bay tahay. Waxaan odhan karayaa madax hore wixii runtii ay u bareeri waayeen ayuu gudoomiyuhu u bareeray, aakhiradiisa iyo adduunkiisana way anfacaysaa runtii. Waxaan filaynaa insha allahu inaad taariikhda aad gashay adigana waxa weeye allah kugu asturo, dhallinyaradana waxa weeye inay noqdaan kuwii berito mustaqbalkii qaranka ay noqdaan, oy sidaa ay magaranaysaa maanta iyagaba loo gacan qabtay inayna kuwa ku siixiga ay uga sii gacan qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya gudoomiyaha baanka oo runtii aan odhan karo waa ninkii ugu shiishka dheeraa sanadkan, maadaama uu gartay halka ay fadhido oo ah dhallinyarta inuu gacanta qabto. Iyo runtiina aan ugu mahadnaqayo uguna hambalyeynayo geesinimada iyo dhiirinimada uu sameeyey. Ka baan ahaan waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaanu dhiiri gelinno sida hay-adaha kale, institutioniska kale, dowladda, in tiimna metela uu baanku u yeesho. Marayaha hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Cabdillaahi Aadan Cumar Sayid, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Marka duruuf adag baa la soo maro, meel wanaagsan baa maraysaa. Marka waxaa laydinka rabaa imika tiimka baanka u ciyaaraya eeda ah, markii kubadda aan ciyaaraynay dee ahaan seerasiidii ciyaaraysay intaan ilakay, waxaa laydinka rabaa inaan sportiga hore looga retirgaroobin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa saraakiishii baanka iyaguna arrinta ka shaqeeyey. Abshar iyo baa jooga Mawliid iyo muxuu ahaa agaasimaha ciyaaraha baanka, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha baanka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii u gartay dee dhallinyarta amba u bixiyey waddanka in la shaqaalaysiiyo amaba ay kooxdani ay ku ciyaarto magaca baanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Injineer Cali Cabdillaahi Daahir, gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo da'yarta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxay noo ballana ciyaar wanaag, waxay noo ballana maadaama astaantii aynu sidayno baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaynu matalaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland. Inagu bantali mayno inkastoo caasimadii ay ka jirtaa, haddana dee waynu ka gudbiyo Britoole waxa u gudbasaan oo noydii si barbaarinana inaa heer qaran u gudubtaan, bale heer caalami u gudubtaan. Si taa loo gaaro waxaa laydinka baahan yahay fiishankiina iyo hamigiinu inuu noqdo mid caalami ah iyo mid qaran.